maanta waxaan leenahay <muchas> cimrigaadoo raago al-shabaab sidii ugaartii sagaaradii iyo bakeylihii duurka laga ugaarsanayo madaxoodii lacag dul saarantaa la arkoy war xaniinyahaada haddaad jeceshahay shabaabow wiilka dhallinyarada ahow nin baa lacag ku soo qaata xaniinyahaada haddaadan tegin rag baa inay ku ugaartaan sidii aridubaaxi sidii ugaartii ugaaryaa yaqaano bakeylaha iyo ndeyrada iyo waxyaabahaasaa la dhahaa sidaasaa lagu ugaarsanayaa duurkaa lagugu baacsanayaa meel walbaa laguu istaagayaa rag baa lacagku soo qaatay inay ku dilaan wallaahi shan kun haddii madaxaada la saaro huu ayu yaa taadi kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal daqiiqadaha soo socda waxaan idila wadaagi doonaa dhacdooyin la yaab leh ee saacadihii ugu dambeeya lagu arkay fagaarayaasha dagaalka haddaba maxay kala yihiin deegaanka qarfo oo muqakori u dhow waxaa lagu dilay inka badan soddon askari oo shabaabah soddon nin oo maleeshiyaad ah oo shabaabah ayaa ciidamada danab iyo macabuusleeyo iskaashanayo galabta weerar ku qaadeen saldhiggii ugu weynaa ay isku aruursanayeen kooxda iyagoo mar labaad rogaalcelin soo wado qaarkoodna u socdeen dhankaasi aadanyo baal ayaa hal mar goobtaasi lagu soo af jaray haddaba maxaa goobta ka dhacay shabaab noolnool oo gacanta looga dhigay god laba miter iyagoo ku dhex jiro agagaarka qaayib ee gobolka galgaduud ciidamadii beesha saleebaan ee ciidamadii kumaa doosta gorgor oo halkaasi gaaray ayaa ugu tagay dhacdadae layaabka ahayd laba ninoo dhallinyaro ah oo god ayay ku jireen dhufayskuma aysan jirin god hoos u qodan iyagoo ku jiro oo halkaasi gabaad ka dhiganayo ku dhuumanayo kagana dhuumanaya rasaasta dhammacda leh ee dhallinyarada ciidamada xooga iyo geesiyaasha deegaanka ay iswedaarsanayeen halkaasi laga soo qabtay taasina waa idin la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka masaajid caligaduud ciidamada gurmadkii ugu xoogganaa iyagoo samaynayay aabaabulkii ugu dembeeyey ayaa haata halkaasi ka socdo aadaya baal maxaa ka jiro waxyaabahaasaan faaqidi doonaa fadlan muuqaalkan laigsaar siina sheergaree mujaahid elganku wuu socdaa howl adag baa socoto waxaa ugu xusid mudan maantay oo qof walba oo soomaaliya uu la yaaban yahay nimankii laga cabsan jiray nimankii markaa muqdisho joogto ama meel kale aad joogto ayagoo laga hadlaya aa aragto la dhihi jiray saaqaasaa igelin allah arsenaal afaaraheeda lama geli karo kidaa kidaa waa niman adag sirdoonkooda waa heerkaas waa niman casriya looma tegi karo niman yahow maantay nimankii waa la dubaaxinoyaa sida ara dubaaxi sidii ugaarti ayaa la raadsanooyaa nimanka waalabaadi goobooya ninkii cali jeeyte ahaayaa daba socdo war habargidir ma laga heli karaa nin cali jeeytoo kale war abgaal ma laga heli karaa geesi cali jeeytooo kale oo bannaanka u soo baxo lacagtiisa iyo maalkiisa quuro oo dhaho lacagtaasaan dul saaray habargidir ma laga heli karaa nin cali jeeytoo kale murasade ma laga heli karaa nin cali jeeytoo kale oo dhaho lacagtaas baan dhiibayaa haddaad shabaab soo dishaan war qabiilada kale ma laga heli karaa maantay ee dagaalka ku jiro nin cali jeyto kale ah war cali jeeta ilaashada war hawiyo cali jeyta ilaashada war soomaaliya cali jeeta ilaashada walaahi waa nasab soomaaliya usoo baxa gaartada keliya ee nimankaas lagu arsan kara ninka yaqaano waay war jawaannay soo qaateen shabaabow imaqla nimankii macawisley ahaa way soo shaqo tageen ee hiiraan joogi waxay soo qaateen jawaanay gacanta ku wadaan iyo bacmadowyo jawaanadaas waxay doonayaan inay xaniiyahaada ama madaxaada ku qaadaan siay cali jeeta eey ugu geeyaan naftaada haddaad rabto war haddaad mustaqbal rabto wallaahi hiiraan kaama soo jiro mustaqbal hiiraan waxaa kaaga soo horeeyo wiila duurka inyo galaan duurka inta tagaan ku ugaarsadaa meelaha socto raadiyaan kadibna xaniyahaada inta soo jaraan ama madaxaada soo qaadayo maxaas keenaa cali jeyti u geynayo nimankii hadda maantay lagu soo bandhigay maxaas waxaa lagu soo dilay deegaan udhow deegaan u dhow moqokori ayaa lagu soo dilay ayagii gaarigooda waa la soo qaaday gaarigaa gadaal laga soo geliyey loga mahare waa la dilay sawirray ka qaad qaadeen laakiin loga mahara waa la soo qaaday cali jeyti io keenu dhaa madaxyadooda waa la keenay cali jaytaaga lagu soo simey lacag toban kun oo doollara dhag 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 kow laba saddex afar way tirsadeen naftaada haddaad rabto caafimaadkaada haddaad u naxayso hiiraan waxba kaamay soo jiraan kuwa kale hadday iska kaa dhicin wayaan oo cali jayta noqon waayaan kuwaas iska aag laakiin hiiraan wiilalaa u soo baxay wiilal baa u soo shaqo tegay inay ku furtaan adiga hubkaaday qaadanayaan ninkii hubka kaa furto eninkii ku dilo waxo dhan lacagay leeyihiin lacagay wada leeyihiin habaabow ha iskusoo bime meeaan waa tahay deegaanka qarfo maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo cawannimadan soo gaaray galabta maanta ka qarxay kadib markii la sheegay saldhig weyn oo y isku abaabulayeen argagixisada in la weeraro o weerar kilis ah lagu okeeyey ciidamo lugaynayo macawisley ah ee kumaandoosta danaboo gargaarayso caawinayso daba soctay ayaa goobtaasi ka war helay kadibna waxay ku kadiyeen weerar diyaarada ah kadibna waxaa halkaasi gaaray ciidamo lug ah ogaadiidka gaashaaman ee ciidamada danabwootaan halkaasi waxaa ku gaara al-shabaab dhaawac aad u xoogan saraakiil sarsare ayaa goobta oga diay aawacyada yo dhimahada al-habaab marki laisku geey tara aaan waaalagu sheega lxdameeyo halkaas sodon geeriyootay ilaa haatan goobt waaala heega inaku sugan yancdamada huwana ah e skaasana dhanka aadanyabaal waxaa la sheegayaa in al-shabaab ay ka guranayaan borshooyinkooda maadaama culays dhinaca muqokori laga saaray al-shabaabka masaajid calgaduud ka dirirayo maalinta aadan yabaad la qabsado halkuu aadi doono ayay soomaalidu isweydiinaysaa dhanka galgaduudna waa laga soo xiri doonaa waxaad arki doontaan casharre lama ilaawaana nimankaanoo loo dhigay usbuucan usbuucii geerida al-shabaab ayuu noqon doonaa usbuucii geerida al-shabaab ayaa bilaabmayo dhegihiinna fura usbuuci geerida al-shabaab ayaa la guda galay waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalad walba iyo e goob walba siday wax uga dhacaan iyadoo e xaqiiqooyinkeeda wadato fadlan ku tixno halkan yaa lagaaga sheekayn nagu xirno mahadsanid